السلام عليكم وحن سلام يا دمان ومدى صومالية الملك ستيتشوغان مقعي هو سيدة محمد عبدالله وحن نكتا كان معادة دك مدى تشريبا وحن ما انتي قبانا اي اولان نظافة دي دولغا قبانا اي دك مدى تشريبا وحن سكوبي ما دي دمان دتك كون اول دك مدى تشريبا وقور ريو قدوميها دك مدى تشريبا وكوحيقو تليها عيدنكا دك مدى تشريبا een maamooyinkii hooyooyinkii caruurtii ardaydii dhamaan macallimiintii jaamacadaha kuwa iskoolada intaba looma kala xarin maanta waxaa qabanaynaa olole nadaafadeed een ololahaasna waxa uu qabanaynaa wax kale ma ahan waxa weeyaan in la helo caafimaad tayaysan in la helo bulshada haddii ay nadaafad haysato fiican waxaa la helayaa caafimaad fiican oo xanuunada ku faafa qashinka xanuunada ka faafa baa yaraanaya waxaan hal talo siin lahaa dadka qashinka soo dhigaya intii gurigooda ay ka soo qaadaan haddana meel u dhow soo dhigaya waa cudurkii aad soo dhoweysatay qashinkaya marka waxaan leeyahay dadka ku nool degmada jiriiban oo nooga digaya qashinku waa cudur intuu qashinku u jiraa cudurku u jiraa marka qashinkaan iska aruurino oon annaga dhallinyaradeenna ku dhiirigelinno inaan qashinka iska gurno inaan magaaladeenna hagaajisano jiriiban annagaa iskale cid kale iska male cid kalena uma maqna waxaa u maqan waa dhallinyarada degmada jiriiban hadday dhallinyaradu ka seexato tabtaasuu qashinku u dhoobnaanaya wax isbedelana male hadday dhallinyarada degmada aysan isbedelin dhallinyaradan waxay isku bedeli karaa in degmada loo qabto wacyigelin in loo qabto barnaamij wacyigelin oo ama khamiisle ama jimcale intuu doono ha ahaado in barnaamij wacyigelin oo dhallinyarada loo qabto taas waa talaan siinayo dadka ku nool degmada jiriiban waxaa nooga digayaa in la joojiyo qashinka meelaha lasoo dhigayo qashinka la daadinayo in la joojiyo magaalada quruxdeedu waxa weeyaan waa nadaafadda qurux yeelan mayso haddii magaalada dhanka laga soo galayaa uu qashin noqdo dhanka looga baxayaana uu qashin noqdo qurux yeelan mayso magaalada bilicdeedu waxa weeyaan nadaafadda nadaafadda aan ku dadaalno nadaafaddu waa qayb ka mid ah caafimaadka meel aan nadaafad lahayn waa meel aan caafimaad lahayn bataatanba hadduu qashin kuu yaalo hasugun inuu caafimaad halkaa ka jiro intuu qashinku kuu jiraana cudur kuu jiraa halkaasaa nooga baxayaa waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nadaafadda ka hortagu wuxuu ka fiican yahay daweynta inaad wixii xanuunka aad ka hortagtid waxaa ka fiican inaad daweysid halkaasaa nooga baxay bay ka fiican tahay in la daweeyo waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku nool deegaanka jiriiban gaar ahaan maamulka macallimiinta bulshada dhammaanteed aad baan salaamayaa maanta waxaan qabanay kambeyn olole oo aan ka qabanay deegaanka amase degmada gudaheeda khaasatan annaga hadda tiimkayaga waxaan ka shaqaynaynay xeelgoos baan ku soo beeganay waxaan ku shaqaynaynay ardada jaamacadda ani magacaygu mucayis cirsi weeye waxaan ka tirsanahay ardada jaamacadda bariga degmada jiriiban waxaan ku shaqaynaynay ardadii jaamacadda macallimiintii maamulihii sidoo kale waxaan nala shaqaynayay ardadii iskoolka dugsiga sare hooyooyinkii waxa aan runtii ka shaqaynaynay waa nadaafadii waxa aan ka baqayno waa in cudurkii nagu faafo waxa aan ka hortagayna waa cudur waxaan ka codsanayaa bulshada reer jiriiban degmadeenna dadkayaga sharafta leh waxaan ka codsanayaa inayna soo raacaan inta aanna soo raacin ee maanta naga hadhay berri inayna soo raacaan berri dambena inayna soo raaci doonaan insha allah waxaan dhaliil aan u dirayaa oo aan dhaliilayaa raggayaga raggayaga degmada jiriiban waxa weeye hooyooyinkii iyo ardadii baa shaqaynayay macallimiintii jaamacadaha iyo maamulihii runtii iyo macallimiinta qayb ka mid ah iskoolka way shaqaynayeen waxa aan baaq u dirayaa oo aan dhaliil saaraya waxa weeye ragga ku nool degmada jiriiban ama aabayaashaya ha noqdeen ama odayaasha ha noqdeen ama dhallinyarada ha noqdeen waxaan codsanayaa in ay soo raacaaniin dumarka iyo dadka kale oo shaqaynaya ay soo garab istaagaan kana hortagaaniin caabuqa iyo dhibaatooyinka degmada soo gaaraysa in laga hortago ayna garab istaagaan sidaasaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan waxa weye wadajir baa wax ku qabsan karnaa waxaan u dirayaa baaq inay ma soo raacaan insha allah nalana garab istaagaan horumarka iyo nadaafadda degmada bilicdu waxay magaalada bilicdeedu waa qashinka oo laga hagaajiyo
joojiyo runtii anaga waxa weeye cidna lacag naguma siinayso cidina waxa weeye mushaari naguma siinayso kaliya waxaan u shaqeynaynaa waa mutadawacnimo waxaan ku shaqeynaynaa waa mutadawacnimo mutadawacnimada inay waxa weeye nagula soo garab istaagaan dadkeena baan ka rajaynaynaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu